رئيس الوزراء الروبلي أيا ستة وصحيلالك أوقا خاذا يسدح وزير أو كتر سنقوليهيز وزيرة دا هاسي أهاتي دا عدو أحمد حويني فرماجو وزيرة دا الروبلي وخرشينا يؤينو حيلالك كخاذو أيا كلا حسن حندوبي وزيرك أمنيقا قدها عثمان أبوكر دوبي وزيرك ورفافين تأهنا تيركا نبض إيا نرول إيا سخدا دحيد أواقا إيا جمال محمد حسن أو أه وزيرك خرشين تقرنك sida ay noo xaqiijiyeen shakhsiyaad ku dhawdhow xafiiska ra'iisul wasaaraha doonista Roble ee uu xilalka uga qaaday wasiiradan saddexda ah ayaa ujeedkeedu yahay sida ila wareedyada lagu kalsoonaan karo ay noo xaqiijiyeen kala shakiga soo kala dhaxgalay isaga iyo madaxweyne Farmaajo Roble waxa uu doonayaa in booska shakhsiyaadkan uu ku bedelo rag kale oo isaga ku aragti ah xagga siyaasadda kadibna golahu ay si wada jir ah ugu gacan taagaan xilka qaadis kale oo uu ra'iisul wasaaruhu qorsheynayo in uu ku sameeyo saraakiisha ciidamada qaarkood Roble wuxuu baandheenayaa turub cusub oo siyaasad ah waxa uuna markani doonayaa in uu hoggaanka u qabto maamulka doorashada iyo wadahadalada 17ka September kadib markii sidaas ay u sheegeen dawladaha Mareykanka kuwa midowga Yurub iyo beesha caalamka sida tabanteenii hore aan idin kugu soo gudbinay Roble xalay waxa uu kulan la yeeshay siyaasiyiinta mucaaradka ah oo isugu jiray musharaxiin xildhibaano iyo saraakiil ciidan kulankaas wuxuu ahaa mid aanu farmaajo raali ka ahayn hase ahaatee maxamed xuseen waxa uu kulankaasi u doortay inuu talo iyo tusaale ka helo siyaasiyiinta kureerka ah iyo madaxdii hore ee dalka madaxweynayaasha galmudug iyo hirshabeelle ayaa xalay ra'iisul wasaaraha kula taliyay inuu doorkiisa ciyaaro kuna baaqo qabashada shir looga hadlayo arrimaha doorashada isfahan la'aanta Roble oo dhinac ah iyo Farmaajo Fahad gudoonka golaha shacabka iyo saraakiisha ciidamada qaar ayaa sare u qaadaysa in maxamed xuseen Roble noqdo mid aan ka gam in fallaarta ay kor u gantay villada ee la filayo in sabtida la arko natiijada ka dhalata inkasta oo shalay golaha shacabku sheegeen inaanay jirin mooshin ka dhan ah Roble haddana ma aha mid uu ku qancay waxaa si taas la mid ah shaki ka qaba mooshinkan la qarinayo qaar ka mid ah sanatarada oo laga xusi karo cabdi qaybdiid xildhibaano golaha ka tirsan iyo midowga musharaxiinta oo ra'iisul wasaaraha u arka shaqsi dalka ku hagi kara doorasho Dube, Jamal iyo Hindubey oo iyagu garab weyn ka haysta Farmaajo ayaa haddii Roble sida la qorsheynayo uu xilalka ka qaado waxay sii fogeyn kartaa khilaafka labadan mas'uul soo kala dhexgalay haddaba ma kula tahay in ra'iisul wasaaraha tallaabadan uu qaadi karo maxayna ka dhalan kara haddii uu qaado qaybta hoose ee aragtida inuu reeb farintaada